dhalinyaradeena soomaaliya lagu tilmaamo inay burcad badeed yihiin. Horta waa shabad lagu dhajiyey shacabka soomaaliyeed burcad badeednimada. Marka dhalinyarada iyagaama waxaan leenahay markay sameynayaan falalka burcad badeeda, dana siyaasadeed u sameynaya miyaan leenahay, mise dana kale ayay u samayn karaan oo sida dana dhaqaale ah ayaa dhici karta. Midda labaad waxay tahay, markastaba waxaa la leeyahay maxkamadda awoodda u leh. Marka ma waxaan cadeyn falka burcad badeednimada inay maxkamadaha qaadayaan, marka laleeyahay maxkamadda awoodda u leh, falka burcad badeednimada miyaanan xadidneyn waxa uu yahay, inuu yahay mid bulsho, inuu yahay mid muxuu ahaa ciidan. Sidaa darteeda maxaa loo xadidi waayay maxkamadda qaadaysa falalka isaga ah? Waxaa kaloo xiga afduubka caruurta ka ganacsiga xubnaha jirka bini'aadamka iyo ka faa'iidaysiga kufsiga jinsiga. Waxay ila tahay in si kooban looga hadlay oo iyaga aanan looga hadlin si details ah. Ma u baahnaan lahayd in sharci gaar ah iyagana waxa waaye laga sameeyo oo sharcigan burcad badeedka si gaar ah looga bixiyo. Arrinta kale xigta waxay tahay, wasiir, 2017 ayaa shir aan ka qayb galay oo guddiga amniga markaas wasaaradda amniga kala qayb galay. Waxyaabaha looga hadlay waxaa ka mid ahaa in dhaqaale fara badan lagu bixiyey dhisidda ciidan iyo taageerada dhanka waxa la dagaalanka burcad badeeda, oo galmudug la sheegay in loo dhisaayo xarumo waaweyn oo ciidan lagu tababaro, doomo waaweyn la siinayo, dhaqaale fara badan la siinayo. Kuwaas maxaa kala socotaa? Maxaase laga qabtay? Mise waxa weeyaan waxyaabo dhaqaale lagu cuno weeyaan? Midda kale, sharcigan wuxuu aad ugu raran yahay oo keliya dhanka soomaalida falalka ay sameynayaan ajnabiga, inkastoo in yar lagu sheegay. Haddana waxaa jiro falal kale aad u xun oo ka dhaca badaha Soomaaliya, kalluumeysiga sharci darrada marka laga soo tago. Haddana waxaa jira sun ayaa badda lagu shubaa oo baddeena haddeertaan ma xadidna. Sunta iyada ahna waxa weeyaan noolihii badda ku noolaa iyo dibaddaba saameyn ayay ku yeelaan caafimaadkooda iyo noloshooda. Kuwa iyagaahna maxaad waxa weeyaan ka leedahay oo kumaadan soo dirin? Mahadsantahay, shukran.